markoo meesha imaanayna dhaawacyo baana meesha dhoobnahay dhaawacyada gaari saarna ilaa amirkiisana markaas dhaqaajo rabo haddana dhaawac kale gadaal laga keena kii dambe anuu ku mashquulsanaa oo ilbaag dambe oo saara oo xiraay aa kii labaad marka nagu qabsaday markii labaad marka xaggii ugu tuur marka sagaal iyo labaatanka Oktoobar shan sano kadib isgoyska Zoobe ayaa mar kale martigeliyey dhacdo kale iyo maalin kale oo xanuun badan lix saacadood kadib markii laba qarax ay gilgileen inta u dhexaysa laamiyaraha Zoobe iyo isgoyska Zoobe waxaa weli la daabulayaa meedadkii ka dhashay qaraxyada burburka hoostiisa ayaa meedadka laga raadinayaa baaxadda waxyeelada qaraxyada ma aha mid lasoo koobi karo caruur iyo waalidiintooda ayaa iswaayey hilbaha haraadiga dadka ku dhintay qaraxyada ayaa jawaano iyo boco lagu aruurinayaa gaadiid ay saarnaayeen rakaab ayaa gubtay goobihii ganacsiga iyo hareeraha waddooyinka iyo dhismooyinka ku teysan aagga qaraxyadu ay ka dhaceen ayaa burburay waalid saake u soo shaqo tagay carruurtiisa iyo dhallinyaro u soo baxay waxbarasho intuba waa lagu la'yahay qaraxyada dhacay mid ka mid a shaqaalaha gurmadka deg dega ayaa inoo sheegay in isaga oo gaariga ambalaaska ku sida 15 ruux oo qaba dhaawacyo uu haleelay qaraxa labaad isaga wuu ka badbaaday balse dhagaha ayaa waxaa ka waxyeeleeyey jugta qaraxa bismillah qarax koowaad markuu dhacay waxaa joognay taleex isbitaal ku yaala daarashifa waa qof bukaan geenay anagoo joogno ma qaraxi dhacay kadib oo kusoo baxnay kii labaad marka na haleelay ha gaariga ujeeda gaarigan iyo mid kale oo amiin ha kaasaa marka labadaasaa nagu darnay waxyaalo badan soo gaartay horta marka koo meesha imaanayna dhaawacyo baana meesha dhoobnahay dhaawacyada gaari saarna ilaa amirkiisana markaas dhaqaajo rabo haddana dhaawac kale gadaal laga keena kii dambe anuu ku mashquulsanaa oo ilbaag dambe oo saara oo xiraay aa kii labaad marka nagu qabsaday markii labaad marka xaggii ugu tuur marka wallahi gaari koo marka qarax dhacay waxaa saarnaa 12 qofaa saarnaa oo dhaawac kuwaasaa dadkii marka meel ugu dambeeyey ma aqaano markaas waa anna xagga ku shooga oo ku dhacay kadib waa gadaal dambe marka iska laga rush maya xabaar ku jirnaa dhowr sano dhowr sano ku jirnaa tanoo kale maya tan aan ugu darnaa saameyn noo yeelataan wallahi dareenkii ma cabir karaa qof oo shaqsan lahaa ilaa hadda weli oo maskaxdiisa aan joogin waa maalin kale oo madow muqdisho ayaa diiwaangelinaysa shan sano kadib qaraxii 14-kii Oktoobar dhacdo kale oo xanuun badan Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho